السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أمة الصومالية يقول حرين سوى الواد مقال كان مقال هذا آدكو حسين جرتين وكميتي هاي وحان كو أركد دونا ميلا فربادن نرسو عدا قيب تايرتا وحا أصو قاتي كوديشو إني دادك كالات كوديشو ونقطو لاميقان سعار كيسان والا قرحيي على مدى الميريي مروال بنوان نظيف هل كان لبرنقح ويان قاسة دبقة سلسبيل إيو تشيكينكا إيو مقايدة بيردن هرتين shaqsiga guriyaha iska leh baana sidaan u qurxiyay ama nadaafadan sameeyay waa ganacsade qof walba ganacsade ahna waxa muhiim ah inuu wax wanaagsan uga daydo ganacsatada kale wixii ganacsigiisa hormarin karo hadda eeriyadan eeriyada ugu shidan waa laba dhaga dadku wixii jecel yihiin inay sawir isaga qaadaan wixii jecel yihiin inay maqaayad yimaadaan wixii jecel yihiin inay muqaalo inta ka duubtaan meelaha barahooda bulshada ay dhigtaan haddii rabtid in goobtaada ganacsiga horteeda saan ay u shidnaato adiga sameyn karo waliba qarash badan ayadoon ka bixinin inaad quruxsatid nadaafadan ka shaqeysid kudayasho wacan muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay calakamiin iyo laamiga warshadaha iskuulkan hadda amarayna iskuulka calakamiin weeyaan waxaan u leexanay laamigan oo ah laamiga isbartiibada amaba calakamiin ka leexda ee aada laamiga warshadaha wuxuu u dhaxeeyaa laamiga warshadaha iyo laamigan soddonka ee gobolka Banaadir laamiga oo isku xiro weeyaan oo hal dhinac ah waa aragtaan hadii nadaafad la sameeyo wax walba way shaqeynayaan inaa wax walba qurux ay noqonayaan hadii nadaafad la helo kaliya gobolka Banaadir maanta waxa ka dhiman waa nadaafad guryaha xitaa ha iska jajabnaadaan hadday rabaan laakiin micnaha dadka haddaynan awoodin inay dhistaan balse muhiimadda ugu weyn waa in nadaafada laga shaqeeyo nadaafadana waa shayga kaliya oo maanta magaalada ay u liicayso micnaha shayga kaliya ee maanta gobolka Banaadir uu u dhibaataysan yahay waa nadaafad darada haddii nadaafad la helo qof walba gurigiisa ama goobtiisa ganacsiga horteeda uu nadiifiyo wax walba way hagaagayaan sidoo kale haddii maamulka gobolka Banaadir uu saaro ganaax lacageed qof walba hortiisa qashin uu yaalo dowladduna dhaqaaley ka samayn kartaa shacabkuna way u hoggaansamayaan leanna waa wax horumar iyo bilic u ah gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho wax walba oo waddanka horumar iyo u ah quruxna dadku way ogol yihiin qofkii qalad geysto in loo ciqaabo go'aan wuxuu noqonayaa go'aanka ah in qof walba qashin hortiisa lagu arko xitaa xaafadaha guryaha hortooda qashinka lagu arko guriga hortiisa bulaacad wasaq ah ama dhiiqa ah inta laga sameeyo aan dan laga gelinin goobti ganacsi ee horteeda qashin lagu arko haddii la saaro ganaax lacageed waddankoo dhan nadiifuu noqonayaa shacabkuna way ka midaysnaanayaan ganaaxaas lacageed qofkii qaladka geystay in laga qaado shacabkoo dhan way u riyaaqayaan saan aaminsanahay laamigan waa laamiga warshadaha xaqiiqdii laamigan warshadaha sida uu yaallo iyo dhibaatada ka muuqato wax aad micnaha wax weeyaan looga naxo laamigan warshadaha waa laami halbowle ah wuxuu isku xiraa x control f kow iyo x control balcad wuxuu waa laami isku xira labada shabeelle wamaca dalika burburkii dowladii dhexe kadib laamigan far lama saarin hadduu roobta u mootaleyda gawaarileyda iyo qof walba oo eeriyadan degan aada ugu dhibtoodaa khaasatan gaadiidku ma jecla inay isticmaalaan dadka meeshaan degan waa dad u dhiban laami xumo waddadan iyadoo ah waddo weyn ee halbowle ah gobolka Banaadirna aad miisaaniyad ugu leh maantay muuqaalkeeda qof walba arko wuu ka naxayaa waxaan ugu talagalay anigana xasuusin inaan dadka ku xasuusiyo ama maamulka gobolka Banaadir laga yaabay inaynan dadkuna ogeyn dowladduna ogeyn laakiin laamigan muhiimadda uu leeyahay iyo silacaysa xiriirta ka muuqata kaaf iyo kala dhiiri waa muhiim jiddan in wax laga qabto laamigan xaaladiisa haday saan ku sii socoto oo roobkuna uu socdo magaalada kala xirmayso dadka dhinacan degan oo dhan way ku adkaan doontaa inay gadiga kale u gudbaan dadka gadiga kale magaalada deganna inay gadigan soo aadaan aada bay ugu adkaan doontaa waxaad arkaysaan waxaa ka badan waxa aynaan arkaynin sida aad hadda u aragtaan oo aad ka malaynaysaan waxaa ka daran sida xaqiiqada ah ee laamigan uu yahay waa wax aada looga calool xumoodo la fiirin karinin loona dulqaadan karinin burburka ba-an ee ka jira laamigan warshadaha oo ah laamiga ama ka mida laamiyada ugu muhiimsan gobolka Banaadir
لاميات أجو مهمسن أجو استراتيجيسن لو استعمال كبدني هاي أصقوا هذا أنا حالتك كموقتة عاد بيوحنا بدنته وحال عظم إيش عيدا موطدي كجرتو تتركاب إسارين أو المير ير يضمر لغياب موطد إني بحويسو لغح وإسكو تاكيو أيضا تكو قصبتو المهير يضادك سارن بإني ديغان بيها وصقد إيريقاد أسكك أيضادك لح إستاغاني مران دن موطد ماشي لغيب جيدو سيداب على عدد مركا لاميغان أدبان وقعرو الحموضة مركان أركو لغوما براروك سنان إسيري بلددك براروجي ضدك هورانو حالغياب مركي ودنك بربركي قحي كدب لاميغو قفعنا إني ضدك قاري راهدان dad badan oo dhahayna waan arkay laamiga ugu fiicnaa ee la isticmaalo waa dadku ugu jeclaayeen maanta marxaladiisa heerkaas ay mareysa alaaga shaqadeenii muhiimadeena walbuuxii ahayd wixii wanaagsan inaan dadka ku dhiirigelino wixii qaloocan inaan sheegno si bulshada ay u ogaato oo wax looga qabto muhiim waa hadda laamigan meesha hadda soo dhaafayno iskuuska iska xalanay meena noo suuroobin aniga waxaan u socdaa laba dhagax waxaan idin tusaaleynayaa ardayda iyo dadka shaqada aado dhibaatada hadda ay ku qabaan tusaale yar baan idin siinayaa ana hadda tusaale ahaan laba dhagax u socdaa laamigan hadii aan maro isbartiimada waxaan joogaa Cali Kamiin iyo laba dhagaxna way isku muuqdaan laakiin hadda wadada xiran biyaha fadhiyaan maxay ii sababtay inaan laamigan warshadaha raaco ee aan ka soo leexdo efeko ama tarqi sigaarka inta maro laamiga kale jaamacadaha hormar aan ku dhaco baar wax halka saan uga dhaco hadana dib aan u soo noqdo oo aan soo aado dhanka laba dhagax anigoo ku tagi kara hadii wadadan ay furnaan lahayd biyahan aysan fadhin lahayn anigoo tagi kara laamiga isbartiibada inta raaca Cali Kamiin ku dhaco laba dhagax joogaba wareegan dheer waxa u maray li ajili biyaha meesha fadhiya waa kana meesha munaasabka ahayd waan ka leexan lahaa biyahana fadhiya gaari kasta iyo mooto kastana kuma dhiirin karaan inay maraan muhiimadda waa in wadadan aad aragteen cilada ka jirto iyo culayska ka jirana adinkoo shacab ah iyo waliba laga yaabay dad wax ka qaban kara inuu muqaalkan gaaro dana laamigan wax laga qabto dadku aad bay ugu dhiban yihiin waana rajaynaynaa shaqadiisa inay soo degdegi doonto dhammaantiin oo maasantiin salaam